waxa maanta wasaaradda waxbarashada hidaaya tacliin sare farxad kale u ah inay maanta ay qaado imtixaan laga qaadayo macallimiinta u tartamayso inay wax ka dhigaan dugsiyada farsamada gacanta iyo dugsiyada xirfadaha ah imtixaan labaad oo kii hore 3,000 ahaa oo kale inay maanta qaadayso oo looga fadhiyo magaalooyinka gobolka banaadir degmada balcad oo lagu galayo beeraha hirshabeelle iyo dhowsmareeb oo lagu galayo seen xanaanada xoolaha iyo farsamada iyo baydhabo oo lagu galayo dugsiga farsamada baar dheere oo lagu galayo iyadana beeraha waxaa naga baaqatay magaalada dhowbley oo iyada lagu gelin lahaa xanaanada xoolaha iyo degmada baraawe oo iyadana lagu gelin lahaa imtixaanka badda ah culumta badda ah oo diyaaradihii maaragtay tegi waaye darteed airborka waqooyin oo diyaaradihii tegi waaye darteed insha allahu tacala kuwaasna dib ayaa maaragtay laga qaadi doonaa marka garoomada la furo hadduu ilaahi raalli ka noqdo marka imtixaankaas waa imtixaan oo ahaa dib la xayeysiiyey sidii kuwii hore oo kale 3,000 la xayeysiiyey oo ay soo codsadeen musharaxiinta ka soo qalinjibisay kulliyadaha oo takhasuska ah macnihii qof kasta oo wuxuu uu dalbanayo waa inuu takhasuskiisii lahaadaa kadib dokumentigii ayaa lasoo hubiyey waxaa la marsiiyey nidaamkii kii hore oo kale waxaa la hubiyey dokumentiyadooda maanta marka waxaa imtixaanka u fadhiistay intii dokumentiyadooda lasoo hubiyey ayaa maanta imtixaan u fadhiya haduu ilahi raali imtixaanka waa qoraalkii marka ay dhammeeyaan oo intii kusoo gudubta waa la sixi doonaa haduu ilahi raali markii intii kusoo gudubta ayaa haddana waxaa laga qaadi doonaa interview markaas kadib ayaa lagu meelayn doonaa meelihii ay soo dalbadeen dalabkoodana wuxuu ahaa hadda wuxuu ahaa si khaas ah falowal qof walba meesha uu ka shaqaynaayo iyo maadadu maaragtay uu takhasuskiisi yahay ayuu soo qortay taas ayaana insha allahu tacaala aan rajaynaynaa inuu wax ka dhigo tirada guud oo soo dalbatay oo xirfadda waxay ahayd 600 iyo wax la jiray ahayd inta soo dalbatay hadda imtixaanka waxaa usoo gudubtay oo dokumentigu sax noqday 206 musharax maanta marka waxaa imtixaankan u fariisanaya 206 macalin marka laga reebo tiimkii usoo baxay ama kooxdii usoo baxay degmada baraawe iyo degmada dhowbley laakiin inta kale imtixaankaas maanta ayay u fadhiyaan haduu ilahi raalli ka noqdo kadibna waxaa laga qaadi doonaa inta soo gudubto wareysi afka ah imtixaan afka ah laga qaadi doonaa kadibna waxay geli doonaan tababar kooban oo loola siin doono qaybta waxbarashada maadaama iyagu ay ahaayeen dad xirfad soo bartay aysan ahayn macalin waxaa loo tababari doonaa macalin waxay qaadi doonaan maadooyinka waxbarashada ay qaadan doonaan kadibna insha allahu tacaala waxay ka shaqagali doonaan meeshii maxaa yeelay soomaaliya maanta waxay u baahan tahay waa farsamo in xoogga la saaro dugsiyadii farsamada qorshaha waxay in la furo 12 dugsi oo farsamo ah sanadkan haduu ilahi raalli ka noqdona in saas loo sii kordhiyo maxaa yeelay adduunka maanta waxay u jeestay in farsamada uu horumarka wadanka ku dhismaa insha allahu tacaala waan lasoo kordhin doonaa macalimiin dambe oo la qaadan doono 3,000 oo hadda aan rajaynayno in la qaado sanadkana qayb badan waxaa lagu dari doonaa dugsiga farsamo haduu ilahi raalli ka noqdo marka aadaad u mahadsantihiin insha allahu tacaala jazaakum allahu khayr asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu